xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Khaatumo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Buhoodle. Ana kulankaasi inta badan lagaga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa deegaanka Buhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Buhoodle nooga soo diray Ali Dakhtar. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka Buhoodle kana soo jeeda deegaanada Sool Sanaag ee Cayne Khaatumo State ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen labada gole ee maamulka Khaatumo waa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxaana shirkan goob joog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khalif Galeer shirkan labada dhinac ayaa ahaa shir aad u adag waxaana loo ogolaaday saxaafadda inay goob joog ka ahaato waxaana shirkan dood dheer ayay yeesheen labada dhinac ay ka gaareen isafgarad iyadoo lagu balamay shirkan ilaa galabta ilaa caawa inuu sii socdo nuxurka shirkaasina saxaafadda loo soo gudbin doono gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khalif Galeer oo rajo ka muujiyey kulankan ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadan iyo maamulka Khaatumo State مدن مدحنا بروفيسور علي خليف قلير ما حد كوا هذا الشيء ونجلسني ضوء دير بعد يلتين ما حد كوا هذا الشيء دول بدأ حلا بالك بسم الله الرحمن الرحيم وأيضا نغفر حسناي عادنا وأسر دوينينا ودنا ياشا أرلمان كفدرال كغير خاطبو سوريا سناك يعين ومانتي المهم بنا لتشوغي وعن ore u dhacay inay noo yimaadaan waxaana ka shiray oo waa in la shirayeen ilaa maanta arrimaha iyo danaha dadka ku nool Soomaali sanaag iyo cayn maamulka Khaatumo iyo xildhibaanadu arrimo muhiim u ah dowlad u ah ayatinka dadka iyo ka qaybgalka hawlahan ka aloosan Soomaaliya maanta ee lagaga talinayo siyaalaha qaarkoodna loo yidhaahdo waa higsi 2016 wixii annaga naga khuseeya yaa xildhibaanadu u yimaadeen magaalada tan aad baan unagu doodnay in badanna way isla afgarannay oogaabaa weli noo harsan waxaanuna ku tala jirnaa ilaa galabta ilaa caawa kuwaana inaanu soo afjirno warcad oo sugan oo iyadoo qodobaysan intaanu isla ogol lahay iyo tilmaamaha ama yoolka aan leenahay sidii lagu gaadhayo lagu xaqiijinayana waa isla tilmaami doonaa waana soo bandhigi doonaa bahda saxaafadda iyo dadka reer Khaatumo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa xildhibaan cabdirashiid cabdullaahi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadani oo ka hor halkaa ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankan dhexmaray maamulka Khaatumo waxaana uu yiri mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo soo dhaweynta qiimaha leh ee helnimada ee sharafta mudan aad nagu soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad baan arkaa idinka mahadnaqaynaa waxaan aad u dareemaynaa runtii maanta inay inoo tahay fursad aad u muhiim sidii guddoomiyaha baarlamaanku sheegay waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumadda guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo golaha xildhibaanada iyo xildhibaanadii federaalka ay ka soo jeeday deegaanada Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle intaba ay kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan weeye maanta wuxuu noqon doonaa insha allahu biidnillaahi tacaala kulan taariikhi ah taariikhduna sida aynu maanta inagu qornay noqonaysa hadday uu maanta taariikh wanaagsan qornana taariikh wanaagsan oo cudur dambeedkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna saameyn weyn ku yeelatay noqonaysa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii guddoomiyuhu uu sheegay tubta wanaagsan ee khayrka ee midnimada ee wanaagga iyo sharafta in ilaahay inagu beero waxaan u malaynayaa ma kala warliin madaxda maamulka iyo annagu muddadii aanu xildhibaanka ahayn waxay ahayd muddadii maamulkaasi u jiray xog ma kala leena mar walba waa wada joognay waa wada shaqaynaynay fikirka iyo aragtida maamulka aan ku shaqaynay mar walba fikradaha aan ku shaqaynay waxay ahaayeen fikrada ka imanaya dhinaca maamulka
wadamayntii kulankan ay wada yeesheen xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Khaatimo iyo madaxda mamulka Khaatimo ayaa lagu wadaa in caawa ila galabta ka socda magaalada Buuho la gaaraan hoteelka Cabdigare Balansa iyadana lagu wadaa inay ka soo baxaan go'aamo laba dhinac ay isku afkarteen kulankan ayaa maanta intiisa ugu badan waxaa lagu doodayay qaabkii loo madeen lahaa mamulada Khaatimo iyo Maakhar oo halkaas magac ay labada mamul ka midaysan yihiin loo sameyn lahaa waxaana shirkan ay isugu yimaadeen laba dhinac ee mamulka Khaatimo iyo dawladda federaalka Soomaaliya xilwaan ka socda si weyn looga hadlayaa magaalada Buuhoole iyadoo isha lagu hayo waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona waa Cali Cismaan Isbaaro Dr. wararka telefishka caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Buuhoole xarunta gobolka Cayn.